أجاسم كحين كوري مدح تويدا الصومالي عبد النور محمد أحمد يا مقالة مقدشة كقد واقين ويا مشرح اللي بان وتاجن كرسي كتير سيسو يا هوب سديتني لحد يجان دورشي سنا يتعير شبه اللي جار هالمقالة بلد وينه حفلة بلاران ولو قبت مقالة مقدشة هنا كغيب قرن مسؤولين كتير سن دولة فدرالكا وأيكم ذاين اللي بانو يسنة ترو سياسيين أضيال رقن حوين أقوين يانو يقبه بالشدة أيو كشع يي عبد النور محمد أحمد مشرح نمدي سكرسي جن كرسيغان او هري اوغو فديي وزيركا وزارادا وحبرشادا حكومادا سوماليا فارح شيخ عبد القادر ايا سيدو كلا اه كرسيغي لغا كانساي لا تلي هري اي مدحويني هري اي سوماليا فرماجو فهد ياسين حاج داهر قار كم اذا حبنيه مدش لغو عسومي اي كقي بغالي مناسبادا ايا شيغين عبد النور او يهي نين دلن يرا وحبادن اوتري كرب بلشادا له كرسيغان غودغا دورشوينكا يي مدحد اوغو سريسا دولادا فدرالكا ايين اوغو باقين ان ترتن عدالادا فرنا لو غلا كرسيغان dadka bina aadankana hada kul kaliya walaal lama noqdo oo ma aragtay is aragti iyo la kul aragti ma aragtay walaal kaliya lama noqdo manafaatiisa ayaa qofka ku anfaca waxtarkiisa ayaa ku anfaca walaaltinimadiisa ayaa ku anfacda abdulnuur allah ku guuleeyo kursiga waxa taageersanahay in jawi xor ah loo siman yahay cadaalad ah in loo helo waxaan leenahay in oo baasha ay ayo midaysan ay tartanka saado ayo midaysan ay ka soo wada noqoto khilaaf isjiid inta hor naga ahaado marka beesheeda sharafta leh annagu og wax badan og in kursigan hoob 86 aan ku amaamadno abuyaan siyaasi abdunuur maxamed axmed dadka kursigan iska leh waa dadka halkan fadhiya haloo siiyo ha lagu taageero dowladnimadu waxa kaliya ay bixiso waa service inay facilitate gareyso kursigan intaas ha laga helo hana la ilaaliyo ee dadka iska leh kursigan qalbigooda iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Soomaalida waxaan rumaa hadii cadaalad wax loo qabto beeshana aan ogahay xilkasnimadeeda iyo dadnimada ku jirto abdunuur kursiga waxa way banaan cad u yaalaa waa qaadanaya hadii ilaahay qaalinaa hadii aan ilaahay u qorin oo cid kale fadhiyo u qoreyna waxaan aaminsanahay cid sharaf iyo karaamada iyo cizzi ayaa soo bixi doonta hadii ilaahay iraado xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale xubnaha senatara ah oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in abdunuur ay ku taageerayaan doonistiisa kursigan waynaa doorashada cadaalada ka dhacdo odayaashu waa la socon garayna wax xulo ergada waan garayna dadku waan faahfaahsanahay beeshan cadaalada raa ku dhacday hal sano mar rabno in aan hadina cadaalada ku dhacdo oo qof ay rabin loo doorto fariinta ma u dirayna xildhibaanta ugu fikirka ah walaal shacabkana wada ilaalinaynaa si doorasho wax doonto waa maasadii waxaan leeyahay abdunuur oo duca maanta u baahan tahay iyo garab istaag dhammaan inta meesha fadhida mas-uuliyiin ha noqoto kursiga dadka iska lahaa runtii iyagana inay ku garab istaagaan annagana waxaan kula garab taagannahay wixii karaankeena ay ugu horeyso inaan kuu duceyno horta shalay meeshaan taagneen abdunuur wuxuu ahaa qofkii kursigay igu caawiyey aada iyo aada iyaga la shaqeeyey haddaad doorotiid maanta anigii igu barta meel kasta oo aad adduunyada ka joogtiin nin idinku matale uu noqonaya haddaad soo doorotiin milaan fahamkeeda lahayn oo bas waa la doortaa iyo qabiil aad u fiirisiin dib u dhacay idinku dhacay kursigiina hadda leyd yahay oo 10 bilood oo saas dib u dhacay 2 sano waxbarashaa had galaysiin abdunuur in kastaa yaqaano maanta soomaali joogo axmar joogo meel kasta joogo wuu yaqaanaa marka waxaan codsanayaa codkay waxaan ku biirinayaa inta halkaan soo istaagtay waa in codkiina aasiisaan abdunuur sida oo xildhibaan jeeso uu sheegayna maaragtay si sharaf leh qurux badan ayuu idinku matali doonaa haddii ilaahay iraado gabagabadii musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee kursiga hoob 86 abdunuur maxamed axmed ayaa sheegay in kursigan uu leeyahay saameyn siyaasadeed oo ka duwan kuraasta kale ee baarlamaanka federaalka haddii loo doortana uu sii hayn doono kursigan saameyntiisa waxaan mar kale idiin cadeynayaa inaan kursigan soo taaganahay taageeradeenna u baahanahay ducadeenna u baahanahay garab istaagiinana u baahanahay
أنا جرى أن نكون دونا قف أن خسارة دونين قف أدو أي دونتان هدي هم بدر كرسيكن يسدد خسارة وهرت أن نكون متلي واي سيد الربي أنا جام بدو كسر نكون دونين وحيد ويدي سن دونين لكن ما دار يارو بالمركن كرسيكن قضي يال بدو فيرين دتيرة بالمركن عليه هو فيريا وادمع سنتي محمد يلي يونيفرسال تي في مقدشو.